ما تدري كان عادي يوم جنرال كي يضحي به والحرفاني سود وذا سود وذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أقيارت النقل الصوتة سومالي تراكر شو ما انتو حايدين هاي نوحيت هاي اسكفة معنا شخص ان مرب وحواي ان ادلسو السعسينو وحيات هاي ان تراجع وحو غبطو ماش وحكسو خاضي ماش وقيو حدا المحايدين هاي نارر اللي قصو خاضي ساوث كارولينا ونصعدو انديانا مركا صوت كارولينا انديانا ميخا اسكو جري كران افر بغولي سمتين مايلي اسكو جران ما شاء الله مركا نولا صعدا ان هنگا تاقينو كلي وحويان مرب وحوا وحاتين تذكر نولا صو خاضي ركا ان نولا دجيو halkaas naga la socdo adi aad baa idin salaamayaa in hamoogaanina macnaha in waxa raad idin ka hilmaamay waxa dhaxay idin ka hilmaamay inay sax suusinaan raba in bal xogaa yarayn subscribe igu dadaala like share faraha oo mateed ku fura in STN family STS family good adi aad oo maasintiin blin blin ma kan waa aadi iyo jeenal kii dhacay be warxarfaan soo dhawaad ana idin soo dhaweynaya marka caadi waa dhimala waa bal la isqabtay kow dhaha waa ujeedaa la isqabtay halka dhimala waa asaa soo idin sheega waa South Carolina Tom Bain South Carolina Jefferson Indiana u socday marka boorihii ay fuudhiga booro saas waaweyn maa laakiin booro adiga fiidiyoyaal qurux badan adiga haya insha allah marka sidaas ma la socda waxaa sugnaa bu ahe waa vloggii haddana oo bilaabanaya qaabku rarku soconaya بلين خلاص taas alaabtaas waa wax la qaadayo gudaha lama ogola inaa la galo halkaas ayaa aada keligee ayaa joog meesha dhan iska cillo okay haddana rarkii waa soo qaatay albaabadii waa soo xirtay haddana wadada ayaa ku dhacaya rarkaana waa culus yahay buurana waa isugooyaan marka waa in shidaalna kusoo shubtaa oo shidaal marka kusoo shubta rarka iska miisaama iska hubiya inuu sidii sharciga waafaqsan miisaankiisa yahay marka waxaa sugnaaba waa meeshii miisaanka iyo shidaal ku shubta wadadana ku dhacno marka rarkaas sidaa idiin sheegayba Tom Bain South Carolina laga qaadayay wuxuu u socdaa Jefferson Indiana u socdaa marka rarkaas wadada markaa ku dhacnaan Thank you.
اوكي اصحابته ميزانك وصامر واسك سو ميزامي شدالنا وكسو شبطي مركب دانا سفر كان ايانا بلاوان ايو بوراس اسكا خروح دبادان انداوي اروني لكن مركب رر بلوس ودين وادب سانة سو طايس لو ايا كسو ماني او سبيد كاي مفيا انا مركب هالكاس نغال سعادة فلوغين انو انو سعانا ان شاء الله. اوكي سيدا اركتين هدا بور ايا فولو يا او اد يا دو سرايس لكن فيديو مي بي ما لقد دريم كرو كل سيدا نو هاي ماركا لاين كاس بيد حتى حتى لو ما اقول ترياش اني كسوخدان هدا لو قبطو تيكت نوت تراكس اون ذا ليفت لاين ماركا ولاس كزايد با والله لكن واحد يركد بها تادي من بريك خالد دون ان شاء الله asxaabta weli safarkeena waa noo socdaa waxaa la joogaa high school Tennessee buura la dhex joogaa buura dhexdooda taadi minute break geega halkan ku qaadana wadada markaas soo arag wadada markaa ku laabto insha Allah ayaa noo badan laakiin meesha aad joogaa ee tusina horta see waa egta view geeda buuraas buuraas dhexdooda waa maati halkaas waa iyo Tennessee xagga wadada halkaas waa I-75 ka Head east on I-40 West. Okay. Continue on I-40 West for 69 miles. Buraha. Wili bura ayaa gurgurad ka fuulo ya. Walaas ma waahay. Marka dib mal insha Allah laakiin indhaha aad ay ugu rooyisa malaynayo laakiin walaas ma wada. Ede kiska graxist qorxada. Okay, sida arkeysan haddan habeen habeen ayay soo naxrabtaa markii xoogaa yar ayaa nooga dhiman meesha soo wadi. Sida aragtaan wali soo noqon waya meesha aan soo xanaan wax yar ka haray marka mar dhawaa tagi doona insha Allah marka meesha ayaa ku dul qabanaa oo meesha rarku wada ayaa sii xadoonaa qabad insha Allah haddana waxa imaaday meesha rarku u waday waa habeen madow waa sii xanaaya subax ayaa idin tusinaya marka meesha delivery hadda mugdi waa laakiin wataas meesha rarku u wada waa joogaa subax marka kasoo kaco ayaa daagiyashaas albaabadaas mid ka mid ah aan gala sidaas ayaa rarka looga deji doonaa insha Allah waa idin la socodsiinaa haddu ilaahay ka dhigo wanaagsan asxaabta qaaliga aad iyo aad ayaa u maasantiin daawashada vlogga hadday halkan aad soo gaartay please subscribe sar vloggani meeshaas ayuu ku egyaa rarki waa iska dejinay sida arkaysiinba maalin waaye rarku jid dejinana xalay waa idin tusiyey waa halkaas labadaas trailo ugu dambeeya dhexdooda marka vloggani halkaas ayaa noogu egyahay tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh dad badan ayaa i weydiiyey
adoo shaqayn adoo gaari wadaysid sidee kaamerada gacanta ugu haysaa? Kaamerada marka aad duubaayo wadada, kaamerada bataata ma gacan maba ku qabta gaarigoo socdo? Kaamerada sida arkaysiin GoPro Hero 7 Black halkaas ayay ku dhegan tahay, tan kalena waa taas. Marka kaamera ana gacanta ma ku qabti, meeshaas ay ku dhegan tahay halkaasaa ka duubaa wadada, sidaasna ula socda. Tan iyo kulanti dambe, xiise la khayr ayaa idin rajaynaa. مع السلامة.